Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay safiirada cusub ee Midowga Yurub sida warkan ay noogu hayso wariyaheena Sucaad Cabdicaziz Daahir. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Tina Intelman. Ra'iisul Wasaaraha ayaa kala hadlay safiirka mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka taageeraan Soomaaliya iyo horumarinta laga sameeyay geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa uga mahadceliyay dadaalka ay dalalka Midowga Yurub ugu jiraan horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan. Dalalka Midowga Yurub ayaa ka mid ah kuwa taageerada ugu badan siiya dowladda federaalka Soomaaliya.